dhowaan ayay ahayd markii war saxaafadeed oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in tallaabo laga qaadayo dadka ka soo horjeeda qaranimada Soomaaliya kuwa ay ugu badan yihiin mucaaradka iyo weliba dowladaha danaha gaar kale ee faragelinta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadalheyn badan wuxuu ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed. Telefishinka caalamiga Saab TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo aragtay kala duwan ka dhiibtay warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Adduunka waa ka jira mucaarad iyo muxaafid. Adduunka dowlad aan lahayn ma laha. Mucaaradku waxbuu dhisaa, waxba ma dumiya. Haddii uu yahay kii wax duminaya waa gaar. Laakiin mucaaradku inay ka hor timaado dowladdu ama xadhig u geysato ama tacad u geysato xaq uma laha. Mucaarad adduunka oo dhan buu ka jiraa. Haddii aan laydinla xisaabtamin, yaa waddankan u maqan, yaa waddankan dhismihiisii iyo adduunkiisii iyo waxqabadkii laydinka doortay ee laydin doortay. Warka ka soo yeeray dowladda ee bayaanka ay soo saartay waxaan u arkaa war sax ah, u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan inay micnaa ku howlgasho oo inaa ula tiigsato sharciyadda caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa wixii ku habboon in lagu qaado. Mucaaradka ku shiraaya Nairobi ayagana waxaan leeyahay dowladda inaysan u joojin wixii Soomaaliya danteeda aanan wadin inay ka hor imaado. Mucaaradka iyo maxaafida kale yihiin dadka mucaaradka xataa waxaa la rabaa in nabad wax looga doono. Mucaaradka in nabad wax looga doono waa maahane, in dagaal iyo xidid iyo maxkamad iyo gacan bir in lagu qabto maahan, waa in mataqaana wax loo qabto. Waxaan idin sheegayaa macnaha dowladdan ka hadlaynaa arrinta ay ku hadashay ogoo arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay mataqaana isku keenaysa maaha, waa wax dadka kala fogeynayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in waxaas ay ka tanaasusho. Waddankani wuxuu u baahan yahay Soomaaliyeed dowlad iyo mucaaradba isu soo jiidis iyo dadka Soomaaliyeed in wada hadal iyo walaalow lagula dhaqmo oo sidaas lagu wado. Uma baahna digniine iyo maaragtay dacwado joogto ah. Ana waxay igula muuqataa waddankan dimuqraasiya lagu dhisay, dowladdana waa inay mucaarad iyo maxaafid yeelataa. Marka dadkii dowladdana dowlad cusub waaye, waa inay dadka iyada soo jiidataa wadda hadda dhalsho waaye, dadka ay dhiirigelisaa, dadka ay suubsataa, dadka ay wanaajisaa. Ana waxaan ka codsanaa dowladda iyo dadka mucaaradkaba inay waddanka u soo jeestaa. Waddanka waa hal, dadka waa hal. Deeq Macalin Jino, JK Saab TV, magaalada Muqdisho. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shee. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.